at agaasima hotel ah la iga dhig. Markaas Maxamed Siyaad aan isbaranay way agaasimayaasha hoteelada wax magacaabi jiray Maxamed Siyaad. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorobfaynta iyo taxanihii aan u bixinay qaran joog ilaa qurba joog oo marti ku yahay Abwaan Cabdillaahi Salabaan Maxamed Cabdillaahi Salabaan Bidde. Waa daawateen qaybtii hore uu Cabdillaahi kaga sheekay waxbarashadiisii, hanaqaadkiisii iyo meelihii uu ku soo noolaa iyo noloshii uu soo qaatay yaraantiisii iyo mawjadihii kala duwanaa uu ka soo dhex baxay. Qaybtan si gaar ah waxaan isu dul taagi doonaa annagoo qaybtan u bixinay noloshii dhexe, qaybta hore noloshii soo horey ahayd, qaybtan waxaan u bixinay noloshii dhexe oo yeelan doonta qaybo kala duwan. Waxaa uga horan doonaa shaqogelistiisii. Cabdillaahi barnaamijka hore wuxuu ku sheegay in 1975-kii inuu imtixaankii ugu horeeyay shaqo ugu fariistay uu ahaa shaqo uu ka helay talxiiska. Marka talxiisku halkaasaan ka bilaabi doonaa. Marka Cabdillaahi aan soo dhaweeyo mar kale. Aad iyo aad baan dhawey Cabdishakuur. Nolosha oo ayaamaha iska daaya waxay soo gudoontaba waxaan shaqadii talxiiskan bilaabay. Shaqada talxiiska markaan bilaabay. Talxiisku markaa waxaa laga dhisay markii hore dalxiisku wasaaradda dalxiisku waqtiga kacaanka dambe la socotay. Wasaaradda dalxiiska la sameeyey. Wasaaradda dalxiisku waxay u qaybsamaysay saddex qaybood: waaxda ganacsiga, waaxda horumarka dalxiiska, waaxda hoteelada. Dibadda waaxda ganacsigu waxay iyadu u taagnayd, waxay keeni jirtay alkoholka, way iibin jirtay diblomaasiyiinta ahayd, warshadana ku xidhan dhinacba ahayd. Laakiinse hoteelada iyo dalxiisku had iyo jeer way wada shaqayn jireen. Dabeetana markii wasaaradda la sameeyey hoteeladii baa lala wareegay. Hoteelada waxaan haysanay Juba iyo Shabeelle. Waamo ayaa la sameeyey. Waatii hoteeladiina kacaanka dib u sameeyeyna Juba iyo Shabeelle ayaa sameeyeen. Bulshaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey 74-kii Afrikada oo inaga inay isu yimanayeen. Waxaa la sameeyey Talaax Hotel. Hargeysa Club-na waxaa haysan jirtay Naag Cad oo Ingiriis ahayd oo Miss Price la odhan jiray. Taasaa lagala wareegayna. Dabeetana shanta hoteel waaweyn ayaa shaqadii lagu qabtay ayaa la bilaabay dalxiisku ka bilaabmay. Dabeetana markaa dalxiiska horumarintana dalxiiska gudaha la sameyn jiray. Dalxiis dabadiina way iman jiray oo noo iman jiray. Marka dabeetana halkaasaan ka bilaabay. Marka anigu aan bilaabay marka wax la yskama galo. Horta tababar baa lagu siinaya, aqooneed baa lagu kordhinayaa. Special xisaabaadka aniga laybaray hoteeliska xisaabaadkooda ayaa la siiyey. Dad kooban bay ahaayeen. Waliba waxaan kaga sii wanaagsanaa waqooyiga la keenay oo waxaan bartay systemkii ay ku shaqeynayaan qolada oo aan markaa cid kale oo taqaanayba aanay jirin. Systemkii ku shaqeynayaan Hargeysa Club oo naagta Miss Prestige ee gaar lahayd hoteelka dalxiiska oo kan koonfureed iyo kan uu kala jaad. Kanaan ugu yimi trainingkaas la siiyey. Marka adiga laguma qaadan inaad xisaabiye u noqoto wasaaradda, laakiin qaybta hoteelada aad xisaabiye u noqoto. Marka wadooyin wixii lagu baray, wixii waa ka different. Waayo dalxiiska waxa hoteelada waxa lahayd dalxiiska waxa la warshad galaaqiiqa. Marka waxa weeyaan waxay isugu yimaada aqoonta oo dhan baa ku koobsada. Waxay yar hoteelka aad arkaysaad meesha yaalla. Injineerskii biyaha u baahanaysa. Oo biyihii baa jira, electricity-gii baa jira, dhismihii baa jira, caafimaadkii baa jira, dad baad haysaa. Waxaad u baahan tahay hadda marka field kasta oo nolosha ah waa laga helayaa. Waa inaad markaa hogaaminteedii iyo aqoonteedii lagu baraa iyo xisaabaadkoodii wixii sida isu gelayaan. Dabeetana waxay ku qaatay waxaa markaan la shaqeyn jiray nin la odhan jiray Maxamed Cilmi Haashi, ninkaas in fact iyo nin la odhan jiray Cabdi Imaan. Runtii aad bay training ii siiyeen. Markii dambena waxaan tagnay Xamarna waxaan ka galay sanad ah waxbarasho oo dalxiiskii ahaa hoteelada. That time baan dabeetana accountant caadi ah noqday. Sanadka bacdi dabeetana wax lixid laadankii waxaa yimid kormeer baaris ahaa. Adigoo markaa ka ah xisaab iyo xisaabiye waxaa iyo kormeerku maa haddee auditkii caadiga ka soo galay. Waxaa nimankii golaha sare ee Xasan Muuse iyo guddi bay ahaayeen dalxiiskii soo wada mareen. Dalxiiska 99% waa la xilay barigaa dadka. Waxaa baan kaga nabad galay.
أنا يعني ما حاضر سنورون شو سنة مركزنا بتشوف راح يسنت لي. أنا لقيت شو كمركز. هرجيس المركز. هرجيس كلا بتشوف. هرجيس كلا بيجون. وحكم الله سيف لي. وقولوا دي سيد تم علمين تكاه هنشر تعلق على. أيها يمي. نك هاي كلا تحسد نك تي. أحمد حسن موسى كم ذها موسى ربي لا كم ذها حسين كل ويا جديد وجدوميها جدقر غاله قرن كلا ورنشري. دهبت كي حاجة سي صو باره. وهاي ما لها عند الحيس كوا سنساتيف تورد أدب تقول حلاط. تبيتنا واحد نغطي ونكون نبض قلنا تاسو أنا جوا حوين باي اتحرتي بتروح الجيسي أنا حمر توه من لا سيستم كهر جيسا وتلا ضوءنا هذا قط بخو أي نغطي تبيتنا واحد ليك هي كونفر وحل يقول هير كلي إنك استوانا قبل قاعد نبعين أنا حمر توه هذا أنا جوا بنا نغطي من مسؤولة تبيتنا أقول تيدي بشخصي حالنا كربة أقاطع iyagu maxay ku tareen markii ay ku yimaadeen sidee ku baareen sidee ku wareysteen gudigii waxa joogay ina baarista xisaabaadkaaga galgelaya si caadi ah marka xisaabaadkaaga sadii laga soo baxana waa oray marka kalena dad su caadi ah lagu wareysanaya maxay waxaan ku baceen sidee maxaad u leysaa dalxiiska su'aalaha lagu weydiinayaa dee dhaqaale iyo mid oo qaran marka haddii dadku ka joogto ka dabaalato waxa weeyaan waxyaabaha wax ku taray isla intan joogay hargeysa kala cases-ka ugu adkaayo kale iyo misal wax weyn ay taray waxa kamid aha waxa jiray campaign ku lahaa gabadha ingiriis lacag markaas dawladda Soomaaliya ku soo eeday waxa yimi gariiqaanka guud dadka gariiqaanka guud iimaana iyo maxay bar wax maashina wala dacweynaya lacag ay saa lagu leeyahay taas oo cadeeyay inaan la idinku lahayn dadka waxa noqotayna fakara inaan dadka wareysta waxaan ogaaday markaa gabadhu gaarigeedana inay nisiisay faras ay lahayd ay dishay ee liability baan wareejin dadkan kuma soo moosu caday dadkan wax ku guriyahan guriyahan hargeysa kala waxa ahaan miiskii military ee ka bilaabmay 1945 miiskii military markii ka bilaabmay waxa qoladan loo siiyay inay ku shaqeystaan gudaha markaa horta asaaskan ma lahayn liability-gii hoos yaalayna waxa ay wax wareejisay ma hayno waxay private ka idaa ina waxaan ku ahay intaas oo marqaati ina gaariga ninkaasi soo wulee haysto in faraski ay dishay lahayd in sanniki gariiqaan ka guudaha dooda aad buu baahay hay oo qodob baa seen waxa meeshii yaleeyay duwaa inta duureeyba skis korsi buu ku chaa dibtana waxa dhacday taas report wanaagsan oo ii yaalay ayaa gashay marka markay imaadeen oo kala su'aalaha ay wadiyeen barkamada lagu yeeshay way waxii soo akhriyay aanu dhahay halkan ay jiraa sadu xalishay dawaasi waanta ugu dagarashadeed waxay u baahan sharax adigu ina haa go'aanki inta ilaah baa leh nimankii nuuno odayo wax karanaya ayay qiimeeyaan dadna xamar halkii dhahdi dadna hoteelada xamar baan ka bilaabay talaax baan ugu horeeyay oo ka bilaabay xisaabaadkii kuwi ka xilli xilligaas ay masadii lahayd 1977 dhamaadkii soo iga tagay 78 baan markaa tagay oo 78 kii markaa tagay xamar inkastoo aanu bargaa jacaylay ee markaa waxa haystay bulbul ilaa hawmareeyaha wasaaradda inta laga bedelay wakaaladda ka dhigay wasaaradda hanna madaxweynaha hoos tagayne tabeetana talaax ma shaqadii ka bilaabay oo reer markaa tabo waxaan jiray joogteen waxbarasho joogteen oo helaysa oo reer waxa ku wanaag waxyaabaha aad loogu bogay kamid ahay waxa la aqoon badan bay bixin jiray especially wasaaradda wasaarad cusub ma ahay dabeeto marka 78 kii jarmalka qabaa lay guuri marka aniga ninka ayna warsanay oo isna jubaa isna la talaxaysto ayaan tiidni habeen ki barito bala maxamed arsame oo dhintaa la yarxamay maxamed arsame ayaa loo jiro sheekh buu ka baxay sabo maxamed arsame islaam baa loo jiro labadina sala yar tagayeen ma ii group kala raac waxaan loo diray germany wax barasho maxsuuman kul wareeda haasna ma lihiin hadda inuu soo noqonayo soo noqonayno hoggaan ragga malaka oo ay aragsanayno soo noqono maxaynu yalla aan diid waan tirno ma tii walaalaga iska joogo aad eegasiin oo talaax la iga dhig marka sa maxamed siyaad nasbaranay oo eegasimayaasha hoteelada wax magacaab jiray maxamed siyaad eegasiin hoteel loo magacaabayo maxamed siyaad maxamed siyaad oo magacaabay oo kamid ahaa shanta dhijiyada dalku kamid ahaa shanta hoteel oo weyn talaax iyo marka waslistida toodka marka lagu magacaabay shuba iyo talaax iyo shabeelle iyo waamo iyo hargeysa haddana dub ku yar celiyo inaan halka weyn ka bilaabanaynta halka yar joojiyo
waxaad ugu tiri ma jeclaysan markii hargeysa laga baxay lagu bedelay maxaa diidaysay markaa waxaan doonayay qoyga goon la qabsaday oo frakfurtada frantahay oo deni dhalinyaro aanahay oo dalkayga aan joogo oo dadkii la dhex jiray madaxnimada ba ka fakareeyeen aqoon badanna aanan doonin bal markaa adigu waayahaagaad ku nooshay iyo waxa nolosha qeyro ku saaray xabad ku sahayay iyo reerkiyo degan waxa sadadu ku qanacsanayeen markaa marka waligi markaa allah uu naxariistay cali salaam ba xamar joogay cali salaamaan iyo caasho koosaar oo dalxiiska haystay waaxda hoteelada labadaas ayaan dhaqay cali salaam walaalo markaa isagu xil meel buu haystay isaguna haa wuxuu ka shaqeynayay wuxuu haystay wuxuu ahaa oo kale deegaanka qaranka ma ayuu wax haystay markaa isagu caasho koosaar ayaa guri maxaad waan xasuustaa kelmad qaaliya buu dhahdeen oo maada haa oo waaxda hoteelada haystay ayaa wuxuu guri maada oo lixdan jilaad xamar imaan qofka intuu yar hawaan caasimada ka shaqeeyay markaa joog inkastoo ugu adkay toodi bay noqoto qaab noocyo marka adiga ay kugu soo gaadhe wareegta wareegta ma ku timi wareegta adoo shaqada iska wata anoo shaqmay wax aanu shaqadeedu shun baa lagu noo subaxdi wareegta ay timi waxa lagu magacaabay xilka kala wareeg ninka fasax buu qaatay oo tagaya ninkii laga xixiyay meesha tirsi sidoo xilka kala wareegay saddex bilood markaan joogay talax alhayi ayaa fasax codsaday wadankii doonan ka soo maqnaa wadada dad dibadda fasax baan qaatay dibadda waxa ka gabaldo halkaas hadaba hawsh kale ka sii bilaabantay saddex anoo aan weeg ba ka maqnayn ayaa afrika filka baarhurdaan deganahay afrikan filj xaafada la yidhaaho filj ayaan deganahay waa xamar maya xamar marka maa weeg ma gaadhayn horta tirada markaan xilka wareejiyay ayuunba habeenkii 12 habeenimo waxa ay timi oto ordayso oto haddii habeenku u timaado ama waad xidhamtay ama waad dallacaysa dabeetana ootootadii baa soo qaaday waxay keentay ooto marka waa gaari yaroo isla yaqaanay ooto waxay ka dhigantay waa 888 gaariga bilayska marka waa gaariga 88 waa 88 ay laakiin ootooto gaari yaroo wax toos san maaha waa talyaani kunba ooto ay leeyihiin halkan imanka waa deetan ooto baan hayaa halkan 999 ka kale kii baa yimi kii baa soo baxay soo qaadeen dabeetana garsi waxba wax xagaas geenisa madaxtooda la keenay waxa xor ugu muusirkay waxaad umartay salaaha u naxariistay markaan nafis badan bay ka soo baxay inaanu xidhnayn mar horta iskarta dibet waxaad bay gudu war xil baa lagu magacaabayaa kow wartooniga fasaxa qaatay waa ruuxii ka tago wasiirada jaamacatu carab aa imanaya soomaaliya soo booqanaya dabeetana nin baa loo xil saaray loon jira cali gurad dabeetana hawshiisa inuu fuliyaabay ahayd ninkii baan shaqadii qabanba ninkii warkii dambe sdf tu galo sdf taa lagu dira allah u naxariistay anigana macalimiinteeda uu ka mid ahaa dalxiiska laakiin se nin aada wax cabu ahaay oo aan dani kaga jirin waa raggii lixdankii kala wareega talyaaniga shuuba iyo shabeelle labadii nina kala wareega labadaba macalimiin bay noqdeen dabeetana markaa xilkaasaa jira dabeetana odaygan ku geenay ama oo dallacaysa ama oo lagu xidhayaa inakeen dawsisi ku suurta gasha or waxay kale wada sugurdeen wuxuu igeeyay maxaad saad buu ninkan aanu keenay boorma adiga ahaa maka yarba wax qabanaya ahaa kii jooga talaaxba ahaa okay qaba markaas markaa alredi ninkan bargarfkaagi waxaga dhan u hayaa dabeetana mas-uul shaqada qabo shaqadaas alle xisaaray bulshay xarunteedu ahayd hawshii waan ku guuleystay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin hadalkaaga oo noqday maamulka iyo martigelinta dhammaan wasiirada jaamacatu lcarab ka imanaya shirkeedii markaa bulshaa laga maamulayaa markaa cidbulshaaaamulaya ninkii dalxiiska uu wakiil noqonayay ayaad noqonaysaa markaa arrimaha dibadda la shaqeynaysaa brotocolka dadka yimaada halkay seexanayaan halkay degayaan waxaanay cunayaan securitygoodii wixii o dhan baad qabanaysaa markaa
الله نحرست أحمد شامع عن من كان ينتهي كان كهاي كنت جانا وتجدي الله يمول روحي نكاس ويدين كبا هذا لا عويش هاي بكرة ترحيس كنا منو كل شقينا إن هذا هو شقادي تقارن أو نظام كذي في السوق أم بقول ترى رنتي إلى هيتينا وإيف ذي ده سمر كهلا قبل عبو حي كدم بي وحن كم ذا هندت كه كعان كه وسارة ذي ترحيس كه حل قد حل كه قبطي وسقال استدواتن كذي واتدواتن يستي دي به مات كذي مركان قبطي ده سنا مركان هوش يدم يجي وحبل ومدين تلك سعتي دي واحد سعوني شيء ما بقول بمن توك سبيح والمشير كل سقف كنا عمرنا يعني خلنا نضف له تبعتنا وحن فصحى يبقى قاتون صور نقطة تبعتنا وحلا يسوع مقعد هذانا حرجيسة في حرجيس ما كده وحلا يسوع مقعد تلحيس كأوردر أما واحد كان حسان نقطة أما هو تلا ده النقطة تلحيس كقبل ده وقوي كيف تلحيس ك قبل ده وقوي وصار له صور مقعد يسوع مقعد تيبان شو 79 وحلا يسوع مقعد بس صورتنا العمر تيسية بالها حقيسة لدوني لقصة هودال هودال كان محمد سعد وديدنا تبعتنا لأن تاريخ دوان سيدة الله شاكي إنو عمر تسوح يدوني هوتال خالة رسول نيكي كعاويني نينا سلاما دفروها تبعتنا هشيس بالله لقالي اللي هودال كاردس وحاتك قمتايا وحنوك حبنا عياني تيرين لما أقول إن صدح طبق قال يقول يا محمد عمر تسكي لمدو الله هون حريستي مانتا دانا نولي سيقوب انتاي ويقول واحد حرقيسة ساقوح وكبرت نوت وحوات اوت كورتو حد كبرتي بود لبدين ابال انو غدغنو ان كاو دومينو وسدخ دي دبق اوغو ري اي لا غديسو وقويغا حتى اد مو غوي تبتنا وحي هودل كيلان ونو عسيني قصب يبو دي فد بانو ديس والدس مركا كيبو وسدخ دن دبق اسار نهرجيسا ان هرجيسا كلا هرجيس كلا با مركا هرجيس كلا مخور دبق كليا بهاي ولو حاين غريي ير غريي غام بها غريي غام بها لكن سنتا دهره سدخ دبقه سدخ دبقه ووديكا يغو هريسي ايدي كا دسه يويانكا يو وخي كدنبيه انغريس كدسي مركا شرع انغريس كتغي با جيره وانا هين نان لو اوغولان انان دبقه كدسي مركا ما ها كا يري ان دبقه لا دسين اي سومالي وقوي غبدي وقوي غبا لو مو اوغولين وخان كدغالمنا ما ها ايريدين وحوين هرغيسيه برعيه بربرا ايان لو اوغولين دبقه كدسمان marka wax ciidada jilmaalkiida ingiriiska sabab u sheegay marka aan eegno muxuu iskada ayaa waxay ahayd wax cuskanay dhul banaan ba haysta marka isku fidiya isku fidiya marka laakiin sida baqiyadan di aqoon way u baahnay marka kana u diidanaad mulaa wax u diidanaa inaan horumar kara laga sameeyo dibtana iyana taasi ka jawaabay marka mid shaqo ka lumay waad listeen wanu bisnay اسمها سعودي اسمها سعودي ما الله بس ما الله فلايا أدوها سبنتي وحمسونها 88 وكلا فرفلايا استيكو استيكي وحكرية نشرتي وقت كان نقصو بالعمي تقال كي سبنت سبنت كي بانسوق يعني كلا سبنت ايد كي والله صون نقضي وقت قصاني أنا شبه هذه يدي يدين تيدي لكل ما هل كان مع مرتي اسبعيمي حكين مودن وحمودن هاوش على عدي لما ملي سي أيانها تحسن وقتي قلي سي سياسة ده. أيه. تبعتهم عشان أشوف حرم بهيد أقانتي وحيسودي من السيادات كيا. مركا تشيس إلا جور محلك هاي. محلك هاي إن تلحسك. تروح هاي وحلا قبل دلين 19 من 82 جي هذا نبدأ بلوج سويش. أوكي. 86 كي 84 كيبيمي هذا 84 85 ملا سودن تاي. مركا لما تشرو كسب حنا يودن تاي الله يرحمه وتلحسك شو قلنا لك شو. مركا نين هذاك أبو حرمتي. أو تانية. أيه. إن xilki halkan marka xarunku waa ahayd markii mahargeysa kala baxay hargeysa kala baxay hargeysa kala baxay xarun ahayd hargeysa kala baxay xarun ahayd aan xilkan yar ka sheekay xilween buu ahaa ee gobolada waqooyiga dhan oo dhan Soomaaliland adiga marka madaxka ahaa wixii dalxiisa ilaa boosaaso ay ka dad madax wixii dalxiisa madaxka ahaa ay markaa dhe waxa ahayd waxa jiray saddexdii waaxan waaxdi hoteelada waaxdi ganacsiga iyo waaxdi waaxdi horumarinta dalxiiska marka daala ahayd hadda ya kamid ahayd meelaha dalxiiska kale waxa kamid ahayd gacalibaax oo kale gacalibaax afar guri baan ku lahayd ana hoos ugu jireen iyo barkadu waaxda ganacsiga burcaan naga ka furay barbaro way ka jirtay hargeysana way jirtay marka dad waxyaabaha u shadii jawhar ba jirtay khamri bay sameen jiray khamri aan la iibin jiray khamrigaas ay ilaa Ethiopia ilaa Kenya laga jiray marka shaqo badan ba jiray xil dalxiiskii shaqooyin badan baad qabatay
xirkiisa kala marka laga tago dhismihiisii aad adiga iyo deynin chess aad hawshiisii fuliseen waxyaabaha kale la taaban karay marka intaa xilka dalxiiskaad haysay aad qabatay maxaa ka mid ahaa December aan ka furay kamid ahayd inuu geynay waxaamayl ahaan jirin wax ka naxsan wax ka naxsan dalxiiska ma ilahay wax ka mid ahayd allah subhanahu wa ta'ala gacan libaaxdaas oo kala loo wareegnaa ka mid ahayd guryaheeda kan la soo qabanay wax ka mid ahayd seerooyinka daaloon ilaalin jirooon tegi jiray laakiin se cid maamusha ma jirin iyo xogaha la ururinayo waxaasoo dhiman noqon jiray guryo marka kaa laga tago waxta hoteelo kale aad dhisteen ma jirin marka hargeysa ma jirin marka waxaa jirtay mid dambe oo dee markii dambe la dhisayo ahaa oo laakiin xilkood ka sii maqreen marka way markii bilowg waxaan ku joogay marka gobolka dhisayo waxa saaraa tan marka dambe militariga lagu wareejiyey naasa hablo dagtayda ahay ayaa jiray qaar halkaal aan ka dhisnaa jiray guryaha waa loo wareegeen marka xilka muddada dalxiiska markaad ku soo celiso imise sanaad haysay odaygii wadankaysta markaa waad la kulantay xilal baa lagu magacaabay nisro sarkaal oo dowladda ka tirsan baad noqotay waxaa keenaya nolosha aad gashay kasheeke markaa waxaa imanayay nin kasta oo wasiiri markuu yimaado wadanka ama gola sare ka siday cidda kusoo degaa hoteelka iga waxay kale ha nin kastoo hebel laa baa cabshir ama weyna ama talax ha ahaado ama dahar gees kalaaf ahaado gees kalaaf noqdo dabeetana waa isbaranaysa dabeetana saaliso chaanis wuxuu siiyay inaan odayaasheenni oo dhan iyo dadkeenni barto kale waxaa jirtay markaan aan kugay 1978 kii ahayd taasna waxay aad iyo waxay ka caawisay inaan dhaqanka barto odayaasha waayo waxaa jiray waati jabhadii soo noqotay soomaali galbeed dabeetana inay isku dhacaan ogaadeenkii iyo saaqa la kala yeelanayay arrintaana waanu seef garaynay anigana jasberga dabeetana odayaasha iyo saaq oo dhan baan ururin jiray oo gacanta ku hayay kuwii ogaadeenna gacantaan ku hayay marka waxaan ku shirin jiray hargeysa kilaab dabeetana taas waxay bartay nin heebel la yidhaahdo kalaba inaanu isbaranno sheekh ibraahim baanu saaxiib ahayn xaaji cabdiraa baanu saaxiib ahayn odayaashii hore oo dhan ok wixii dowlad ahaan waanu isku wada xidhannay waxaalii waxay aqoonyahan ahaa oo dhammana way imanayeen saraakiishan militar sm tabolgeed ba hadana nagu bilowday intaa meesha joogay marka wacdaro badan baa soo maqay aad iyo aad dhacdooyin xusuus leh waad sheegtay dabcan in magaranaysaa in dhacdooyin si gaara xusuus kugu reebay intii aad xilka haysay xusi kartaa yani dhacdooyin kusoo maray oo marka laga tago shirarka aad qabatay odayaashaaad la kulantay imika dhacdooyin aad iyo aad u xiiso badan dhacdooyin kale meeda xasuusataa matalan ama in lagu weeraray ama magaranaysaa in yacni wax kale kusoo gaareen adiga dee dhibaato kugu ahayd dee horta kolley dagaalmarka xariga laga tago xariga weli ma doono mmaadoontay dagaal baa ku jira siyaasade laakiin si intan hore oo dhan arrintu waxay ahayd positive bay socotay oo dhinac baa la wada jeeday waxay khatartu ahayd markii esna bilaabantay esna marka bilaabantay nimankan bilaabay oo dhan saaxiibaan ahayn ciddii ugu horreysay aniga ay timaada ee rekruut garaysa allahu naxariistay nin injineer ahaa loo odhan jiray rashiid axmed qulumbe ayuu ahaa niman injineeraa ka shaqeyn jiray snm oo yuusuf warsame siciidka halkaan negatiga allahu naxariistay kamid ahaa oo saleebaan nuux kamid ahaa oo rashiidkaasu kamid ahaa aniga ninkii igu horreeyey horta rekruut gareeya snm ila yimaada ninkaasoo ahamarka dabeetu kaasu khatartuu geliya waxay ahayd ok cid kale horta uma sheegi karti cid kale lama xidhiiri karti ok marka waxa weyaan cidda kugu soo xidho ayuunbaa imanaysaa markii dambena waxaa igu xidhmay lixil allahu naxariistay de khatarteed ood garan kartaa marka
حق انت اسلم كي ما دان دبيت انا حرنت وحبا كدير جير على سلام للمسؤول دولة انا حق على سلام باكتري يا كنا على دري نور الدين باندري وحياه هني اللي هو ايدين تبضن انت اسكا قربها يا احمد ورسان ابو عدي لا تشوقي حد راوي يا قهري لا تشوقي رشيد الشيخ عبد الله لا تشوقي وانت بقى كتاجين بس انا ما بنبش كارن كوخبانا بنبش كارن كرينا لكن قيبتين قبل كبير كوتشرنا سؤال ممكن مثلا كودين حوي يعني حلال كات سوق بتم هوتيل لو مقعبه اما واحد اه لو مقعبه قناصي ما قرنا واحد سو مريانا واحد انت دورك ايوه وسارده وسارده هرمه غوده وسارده ميد الحيس انت تحس كمان انت دورك غوده المرحيه مريس المدح كاها حلال كات سوق بتي مخي نولشاد راد كوريبن ديني ولا بوخ بو كوتريين ورته واحد جرتي حتى مركا هوري اي سنيني بربي جرتي in the United Nations is going to see a course. Mr. Course has got a hot brush. I you have more cash in our hotel of a high standard. Look, see, Mr. De Acompay, couldn't see. Dulky had no corners of particularly or hunt husky see. Ugarnea Hilal canal has an emissulated Acompeta. Acompe Crusa. Aconta said Buffer Mesa. Aconta Mewail Mafur Mesa. haddii doqofku ilaahay u fududeeyo isna yahay qof karti leh waxaad noqonaysa imi kadib markaan dib u xisaabiyay markaan wax badan fahmaa horta waxaan raacay ragiga waweyn ismanan qabin maanta kana ma hayn wax ii dhimayhiin way waxaan wax la discuss kareenayay de from ila ina ciqaal baan saaxiibnoon kulanay ismaaciil xad baa kamid ah ragan saaxiibka ahay waxa kamid ah maxamed abd arhaalo kala laha oo xaristeen waxa ragan taariikhun ku maqlaha ayaan ku naasir naxarba ka midaha ragan kulanay de ma oran karo hebel mid kastaba in kasta hay ka soo gaadhay sheekh maxamed cali arabo kala ka midaha axmed yasiin gaba xadiba ka midaha ragan sunni abdirahmaan axmed cali ba ka midaha ragan sunni mi noosha wadaagnay sheekh ibraahim ba ka midaha adigu aad ka dhigtay aniga iyagu ma la mid noqday dadkaanti dabeetana de wax badan oo ogaanayso ayaa jiray sanan raga yana waxaan lahaa saaxiib aad u qaali ah oo macallimiin ah oo aad wax aan nolosheeda aad heer ah kamid ah ila xasan abdii ayuub ah kamid ah taani kana kamid ah ahmed aan ina general kanin ma taani waxa weyn dhaktarkii taani haya group kana saaxiibaan lahaa markaa dibtina waxa jirtay aqoontii cream ka hayd nawad helaysa tii dhaqan kana wad helaysa tii diintana wad helaysa waxa gaawada dadana bala waxa dibay raacdo u bulay kama faqayn kama hadin in rag badan oo ay arag axmed kalaasoon maamulka rag badan oo maamulkayga caawiyay wajiga abd kariim haaj ducaala kamid aha tahar ba kamid aha booliska haysan jiray axmed kalaasoo gobolka haysta kamid aha maxamed ismaaciil bulaalo isla maamulka gobolka joogay ba kamid aha rag badan oo caynka ahana di iskaashi qaarna isku daabaan hor iskaashireysan qaarna waxaad noqonaysan group asal kabar mas'uuliyadda waxa laga barta waxa weyn hoggaamintana day rag badan way toowaan loo dhashaa wiida lefteed wax badan baa hoggaaminta qofka malaahibadiisa ay ku xidantay aad iyo hoggaamintaadii iskuulkaagi hoose dhexe aad la soo bilowday ee arday ha noqdo ama ha noqoto qayb kale oo ka qaada qaadan kartaa waxa ay waatay ilaa soo socotay inaad xil sare qabatay oo dowladda fankan leftiis hadii aad wax badan matali karto iyada lefteed ka qayb aan noqoto oo dadkan badan fanka inagaga lumay ee laga yimid inuu kuwaad uu dhigo inuu dhowr shakhsiyadood oo kala gaar matala lefteedu waa hiba aynaan ogsoonayn ee dadka wax hogaamin kara aynu ka helnay utaa lefteedu marbaan islaa waxay jaan isku usaysay dhowrkan waxeed isku wada karta waayo qofka bilaadmiinta badan waxbu ku go'a laakiinse maan ahayn inu wax ku go'a waayo waxaan arkayay masalan jibhadaasoo kale allah naxariista markii jibhadaha aanu gaadin ka shaqaynoo kale ninkii sina aragtay uga faa'iida wuxuu ka mid ahaa ninkii lona jira maxamed calkaaray هو عفنان أبوان باهستين لكن سنين متشاف هادوها وصومها القلب هذا هو حبضاً إيه وحبضاً يقعاوية الله ونحرستين ولكا واحد حليسة كالمة بضاً وإن لقرأ وباهن وعلمك هو كل ناية وحقاك علمك ونمرك نسوق قابل نوع كلمة دون آديات وكولكشن أوف اكسبيرينس كيفي يشتبه وإنتا مركا نولول مقوين waa yaa kuma xambaarsan oo nolol waaqici xambaarsan ayaad markaa la kulantay waynu sii wadaa aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi Salaamaan aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii lagma gayoon wasaadi sheegay oo badweyn weeye qaybtii labaad
halka ayaan ku gabagabeynaynaa insha allahu tacaala waxa soo socota qaybo kale oo aan ka xiisa dhicin qaybahan aan qabannay. Waa cabdishakuur maxamed muuse oo idin leh aad iyo aad baad mahadsan tihiin, iyo kamardu inoo duubayay inaan maxamed diif iyo cabdicasiis isaguna farsamada qayb ka ahaa. Cabdillaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad baad mahadsantahay cabdishakuur, aad baan ku mahadnahay. Kulan kale oo xiisa badan insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.